بس بل سدود ذاك شو تقول سؤال هذا برنامج كاره أن عاو كل فقر دون حد يعود ده هيد موجودهن وغيقو قبل كجل عليا وحات الضباط كان لقده فر إيربور أي مجال ده بلام بلة قبل كجل جدود كتالة أي لندن ده يعود ده هيد طبعا إللي ارتباس قبطي مسؤولين تقولن بقى سقط تري لو ده هير فدرال بقى سقط تري وح سقط تري ده آد أفرى بدن رنك كله وحن فيرن دون نقض كل بعض سوق عندنا سلو غيقو قبل كجل جدود محامات يتكدعي عوضة حرالة يوليبا هورشي ما تكدا ورفر حلا إني كهيا هالكاسي تذكي ولا لها ها ودباتدو حوغا دلالكي دقالكو ودحمري وأنولي إسدحمرن ورفر حلا ما تكسو يرهي هالكاسي طبعا وربحين دارادا بغانتا سيدين كهيا ولا لها دادكا سوماليات ميشاس ودادكنا ولغو دادكنا انتونا طبعا وحيابه عن دي كهيا يدنا ويدو صبر دكتونا degmada balanbal waxay kamid tahay degmooyinka qadiimka ah ee kamid tahay degmooyinka Soomaali waxay kamid tahay degmooyinka dawladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay dagaalkii 82 markii uu Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxmay ilaa iyo laba degmo ay gacanta ku dhigtay degmada Galdegob teeriye markaasii degmada balanbal waxay ahayd degmo burburtay degmo aad u baabacday dagaal xun ay ka dhaceen ciidamada Itoobiya ciidamada Soomaaliya aad ugu dagaalameen diyaarada ay duqeyeen magaaladii horumarsanay oo magaalooyinka ugu bilicsan kamid ahayd magaalooyinka Soomaaliya waxay noqotay goob dagaal iyo face idan burburki Soomaaliya kadibna dib ayaa loo yagleelay waa la dhabdhabay ilaa iyo haddana dabcan waxay ta kamid tahay degmooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud ee wooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya maalinnimadii dowshalay ahayd ayaa waxa ka dhacay xaflad xarig jar ah dad isku tashaday oo deegaanka iyo waliba qurbo joogta ka soo jeeda ayaa xariga ka jiray dabcan airport ay yeelan doonto magaalada Awdaa ee gobolka Galgaduud waa airport aad u qurux badan ilyarta isqabatay dadweynaha farabadan baa tagay masuuliyiin aad u farabadan baa tagtay dabcan wuxuu noqday airport ee dabcan laga wada qayb qaato haday noqon lahayd dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug iyo haday noqon lahayd dowladda dhexe masuuliyiin aad u farabadan ayaa airportkaasi soo buuxdhaafay maalmada shalay ahayd oo xariga laga jiray dabcan airportkan waxaa la leeyahay sida dadka indhaindhay ay leeyihiin airportkan wuxuu faa'iido badan u leeyahay dabcan isku xirka ee dabcan gobolada dhexe iyo waliba dabcan dalka Ethiopia oo gobollo badan oo kamid ah xagga balanbal ay xuduudda saaran tahay oo laga yaabo dad badan oo u baahan halkaas inay ku soo gudbaan dalka Ethiopia si dhabyarna ay ku gaaraan gobollada ku dhegan sida gobolka Qorax iyo maxaan ku dhahaa iyo waliba gobollada ku xeeran dabcan airportkii shalay ayaa gacanta laga jaray waxaana ka jaray xariga dabcan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdi Kaare Qorqor dabaan dad aad u fara badan oo fidaa fara badan ka soo qayb gashay xildhibaano golaha federaalka Soomaaliya waxa ka soo qayb galay iyaguna dabaan Galmudug aanbal wada daawano qaabkii ay u dhacday xarig jarka gudoomiyaha degmada balanbal baa bilaabi doona ugaas maxamed ugaas keyse baa isaguna ku xigsan doona wiil dhalinyaro ah oo gobolka uu mahadiyay ah iyo waliba cabdi guuleed fargeeyax oo isaguna ah baylood hore Soomaaliya ka hadlay saddexdaas baan isugu keenayaa sida ay usoo dhaweeyeen dadka iyo qaabkii xafladda u dhacday taabashoona intii waqtigu aad loogu yar waxaan rabaa in soo gaabiyo ballaaran baan marka labaad iyo marka saddexaad bay jeedin waa mahadsan tihiin soo dhawaada ku soo dhawaada deegaankiinii dalkiinii ku soo dhawaada degmadii balanbal degmadii dhawaada runtii maanta waa maalin weyn magaalada balanbal leh ummadda Soomaaliya dabcan waxay u baahan tahay miisaan culus qof leh oo ugaas ama leader ama iimaan ama sida ugaas maxamed ugaas keyso oo kale dabcan waa ugaas dhalinyaraha aqoonti maadiga haya tiitiinta ilaahay sii dhalinyaraha fahmi kara prime fishing leh fahmi kara bini aadanku wuxuu u baahan yahay dabcan deegaankaasi teer iyo markii uu ku wareegay ugaasnimadii uu ku mahadiyey colaado fara badan oo deegaanka ku xeerayd xalbu ka keenay geed gaabo soo seexday dabcan derbi uu soo jiiray dabcan wada hadal badan buu la soo galay hawl fiican buu ka qabtay deegaankaasi ugaas maxamed ugaas keyso tahay runtii sharaf iyo karaamo iyo cizzi in uu u joogo marti aad u weyn uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne adiga iyo martidaada soo dhawaada deegaanka ku soo dhawaada guryihiinii ku soo dhawaada meeshii martisoorka iyo dhammaan iyo sidoo kale waxaan si gaar u soo dhaweynayaa martida dowlad deegaanka nooga timid ee balanbal waxaan leeyahay maanta waxaad martigeliseen ummaddii Soomaaliyeed dhinac walbaba ay joogaan
waxaad ku marti gelisayeen inay ka soo qayb galaan xarig jirka ee laboorka waxa sharaf idii ah maanta wixii maanta ka bilowdo inaan ummada Soomaaliyeed aad ugu baaqdaan nabad si ee laboorkan uu noqdo ee laboor nabadeed loogana dhoofo loogana soo degto oo dadka jira oo maanta laga nagala joogan iyo walida degmada Balanbale oo rinti si fur furcadii iyo nafurnimo ah ugu istaagtay anuu kala harin rag iyo dumar aad baan u mahadcelinayaa aad baan maaragtay ugu gubaabinayaa ugana gubaabinayaa saan oo kale inay u qabtaan mashaariicda kale ee waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed meel joogtaba deegaanka dadka jooga ay nagala hadleen dabcan gabadhani waa xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya rais koroni dabcan xildhibaanada la mahadiyay kamid tahay deegaanka uu mahadiyay meel walba u taagan albaab walba garaacaysa u qaaraamaysa deegaanka raadinaysa dadka Soomaaliyeed guud ahaan deegaankaas marka la yiraahdo iyo gobolka Gedo waa la isku jimciyaa 12 xildhibaan bay leeyahay aqalka sare iyo aqalka hoosaba dabcan waxaa la yiraahdaa marka la kaftamahayo gabdhahay ku fakadeen xildhibaanada deegaankaasi kasoo jeeda waa Faisal Qorna haddii hor taagan waa Duniya Sheikh Axmed iyo weliba Fadumo 9 saddexda gabdhood oo ku jira baa ugu qiimo badan xildhibaanada deegaankaasi kasoo jeeda u qaareema deegaankooda dadkooda dhex taagan u waxeeya ayada iyo hadda Duniyaba way joogeen goobta xarig jirka dabcan goob kasta oo maaratay dadka wax loogu qaaraamayana waa gabdha taagan baarlamaanka dhexdiisa doodada kasoo jeediya ka hadla deegaanadooda dadkooda halka ragga deegaankaasi kasoo jeedaay oogaa fari ay ku gudan tahay intooda badan 900+ gabdhaha waa loo aayay Soomaaliya gabdhaha ogaada gabdhaha inay idin matalaan faa'iido badan baa ku jirta hal la ogaada gabdhaha rais lahay oo dhammaystiro madaxweynahan la sii hadlaya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor madaxweyne airportkaas inta u dhiman oo ay tabanayaan dadkaas waxa laga rabay inay qoon annaga dowladka ahaan ka federaal ahaan wasiiradeena hoggaaminaysa ka wasiir ahaan insha allahu shaqada u horeyso aan galmudug ka qabano wasiirka gaadiidka iyo duulista cirka iyo hawada ee galmudug isaga lafkiisa goobta uu ka hadlay wasiirku wuxuu ballan qaaday in bal wixii kaalintooda inkasta oo aan dowladda galmudug iyo weliba dowladda federaalka ahay xataa fuusto biya aysan ku darsan airportkan oo aysan xataa dabcan hal kaarkoojaya aysan ku darsan oo isku tashi shacab uu yahay shacabka deegaanka iyo weliba dadka qurba joogta deegaankaasi kasoo jeeda haddana way ku mahadsiin Fran dabcan Qorqor uu climb garan doonaa kulley wax qabadkiisu ku darsan doonaa inkastuusan weli fuusta biyaa xataa ku darsan balan aragno wax ay kusoo kordhiyaan iyaguna qayb kaalinta ka qaataan ayuu noqon doonaa airportkan wax ka dhiman inaan maaragtay xoogga saarno qorsheheenna iyo siyaasadeenna ay ka mid ahayd dadka deegaanka oo runtii isku tashtay waa in kaga mahadcelinaynaa shaqadii dowladda ayaa maaragtay si fiican u qabateen annaguna insha allah wixii ka dhiman iyo gacan ku hayntiisa iyo maamulkiisa inaan bulshada kula shaqayno waxyaalaha noo qorsheysanna insha allah fadhiga caawa ka sheegi doonaa weligay balanbala waan maqli jiray waw waa xildhibaanad waa marka idin leeyahay soomaaliya gabdhaha xildhibaanada la ogaado ragii wax meesha ku hayo ma leh tiisa wallahi si tiisa gabay qayalaad bu meel la fadhiyaa ama luuqba ku jira ama danihiisu raadsadaa firdowsa igeen firdowsa cigaal raallaha firdowsa cigaal wasiirka dowlasta iyo hawada iyo gaadiidka waa gabar kasoo jeeda gabdhaha soomaaliyeed ka mid ah goobtan goobjoog bay ka ahay dabcan wasaaraddeediiba airportkaasi hoos yimaadaa waana gabar ka dhex muuqata gabdhaha ama xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta soomaaliyeed jire maanta ay ugu horeysa waa ku faraxsanahay degmo la mataan ah degmada aan kasoo jeedo wadogo runtii inaan maanta joogo oo aan maaragtay quruxdeedana aan maanta runtii soo dhex maray oon arkay reer Balanbale iyo cid kastoo gacan ka geysatay waa uga mahadcelinayaa raboorku inuu shaqo galo oo uu flightskiisii bilaabo inaan ka shaqeyno qalab in la keeno shaqaale in loo tababaro la keeno waxyaalihii annaga nooga aadan oo hadda emergency loo baahan yahay ayaan ka shaqo geli doonaa haddii Ilaahay raaco aad iyo aad baan madaxweyne Cabdikaariye Qorqor adiga iyo martidaada dadka shirka ka hadlay Qorqor wax badan buu arrintaasi iyada ah taataabtay dabcan Qorqor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Qorqor bal aragno asagana
وكيرا هذا اليو شالي يدا اما بلشادة رير برنبال انت تعود جيتا شاليات مدن جينا يكوة شوغبا سيدا اي اسكتاشي وحقوق ابصدين وسو استاقين عربور كان هالبولها دقمدة تاريخي جيجة الصومالية اللي جيجة قانو ودسم لها اسقو تاقين يم يالك رب ضنبا وحان لايا هاي برشادة هاسي وعما سنتين وعما سنتين بها شوكتابا رنتي وحان ناقو سماي سكرنو إن العدو هوستقنو صح ماه هاي برنبال وحي نولي يهين إني اسكتاشي بدان سمايين تاريخ جارة قلب دقنا ولي صومالي ولي معايا لي دقمد أنا واحد تهي دقمو مركي لسوق هذا قف كستو صومالي حسوسان ايو تاريخ طبعا تاريخ ده هوري قفل بالصومالي ده حسوسان ايو طبعا قرقر ملحوين قرقر وتاريخ ده هوري انتسو الشيء هاي طبعا وآها دقموي كتان كتريسكا ها فرقتريسكا ها دولة دي توبي دقال كحون وكبر بري وصومري و إلى أي تي إلى أي توبي أد ودع وضبين التوبي كعنت كل كتي قل دقب يبلمبل بها هاي المركة مجالد هو مجال قديم يه لكن إلى دكتا واحد تاي ومجال دجال السكية يدجال الدولة ذي قصور نحب بعض الصامرتي مركو حرجينا هي إن إيربوركاس ونقول دوم مدو احترى ومدة جودهان واحد كده منه وحرجينا إن دولة دفتر على كاي ولبه دولة دجال مدو هنا كاري قرقري وسير كده أي شبين إني كوكا بدونان هدي او ودي لاهدنو وحرجينينا هيا داها فلايد يدا يديار داها للفتر كودي إني هالكاسي قاعس با ويجرة إني هالكاسي منع فلايد يدا دا بلابان سلمر كاسنا ودير قروبان ديه قام داس لا يتوبيو كسي هرنان دونا هدي على إرادو إني داد كودا معنا كفا إليستان وايا قبل كوخوي قل قدود بانولي كتر راه طبعا ما انتي تو وحاكد عاي دولادك مقالة دا عبد واق اما تولاد هورشي وفرح وور فرح له هذا قيمة بدن أتبان وفرح كل شخصية قف بعناي أتبان وفرح ذكي ولا أم حبس كويس أم الدنيا كيدا بهلك هذا قال كسعودي وليك كداتي وكسو كل شيء عبدوا حر عليه يولبا طبعا هورشي وتي ودوي الشركة لو خبتي مقالة نصم ريد عبد كاري قرقر من هنا كل مدة الله أجري حسن هذا كسي اسفهم بصوا أبوري والوسو الشيء حوجا لكن ولوا لك تاجنا ولي حالدو شقوي كلا هاي لسمة الحمرين إشي عرقتي هاي إذا ما دوا سولف ديال حالدو ساسة هاي حالي بقى أرن على أجيبه مرك حالي أرن تنا علي أجيبك ويا بقى يكون عكسين ده جمال دكتور شوي كم ديهم ضد مسؤولين لبويل يكبر ولي بقى هيش يوسف دريد كوأب تفسد قيب كم ده ولا يقانه باوح أسس عدين مقالة هورش يحر على بي مارتي ده مرهية وددي بقى كقلدنتي وددي مركي كقلدنتي سفر بيها هاي وددي مركي كقلدنتي طبعا ودد ودوين كهالكاس ساسي وكل الاحلاحدان والبخل طبعا وددي بقى كقلدنتي ودقل ذي قادين وحاجة عن تكون جاي وددي وقلي وشبوينتي كسور لحد عين هايستان للي يركسو تشيد دقمة عابدوا واستاتشيين والله سوريستي لأقاه إنه من اللي يقعنا وياهي مسؤولين ضد اللي يقعنا وشي حر على أيهين ورمحا هالكان إذا كان وروا سوى قلدان وحبان نقا قلدان وضادي ما كلا قلدان حالة وحبا أساسه رقي والسول ويكبدي والسوريي للي يركروا لسعوتي والسوريي عبد أقبال قي ولوناتشي هورشي حر على الله اللي وحال يري هبل يهبل يهبل لا يب قولوا نبادات بيتشوغان عبد أقبال بيتشوغان وفي عيهين دبعا بريس وحباني دين كيني نهدي علي هذا الله يسمى الحمر الله يسمى نكيانو سيدي دقالة دور دعين ووح آذ مناكسا قفك بني آذن كاهي دبعا مالي يردي قبطي ومهد علينا أما أي كسو آذين أيو صفر كوضا وطا أدبر ومهد علينا سي أبد باديين نلشوضا وإيسان عقر حمر إيا الشيدان كوصو نقاد ومهد علينا أيغان التوضي ووحب لمناعين ما أنتي تامركا سبدح دي قف يددك كلو لسعودي وحالكي هورشي سوريا بدن بحالكا كان علي والله اسكو بروري ري عابد واق ري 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 هورشي حرا لو اسكو بروري مسؤوليه كسوت عابد واق ديال يقاد بحالكا سو تي ماشي حتى لبكس وحا جوغ سيدي اي كان موقن دونتا عالم كوينا شيخ محمود او سنه وجماعه سيدي بسمش سو غاري فرحدات كسو قيب قال دبا سان فلان مركا
arinta ayada marka yididiilay yaratay yididiilo bal barnaamijka oo dhameystiran iyo sida wax u dhaceen iyo qaabka uu ahaa iyo dadka walaalaha ah oo aan waxba isu qabin oo wada dhashay ehel qaraabo hooyo aabba abti isu ahaa oo shaydaanka iyo balaayadu ka dhex adeegatay iyo dadka xuni dabcan waxaad moodaa dadku inay maaratay kasoo daaleen dhibaatadii dhiigga hebel iyo hebel uu yaqaano iyo ehel iyo qaraabo uu yahay bal xasan cabdi oo aad ku ogeydeen sacuudi carabiya oo fasax ku jooga soomaaliya waa nin dhallinyaraha oo reer maka ah oo barnaamijyadiisa maka inta badan ka wareystay xasan oo hadda fasax ku jooga caawda baabeenta aslaha iska qayb qaatay odayaashii wax ka abaabulay hawshii dhallinyaradii wax ka kaxeeyey bal xasanow bal maxaa ka dhacay maanta tuhuush meeshaan waa meeshii mahadnay inaa kaaaada raga dhallinyarada la soo qabtay xalay aan ku wareejinay waa buushe waa meel lala wareejinayo niman dhallinyaro oo xalay la soo qabtay iyo niman kale marka insha allahu biidn illaahi soo dhawaada soo dhawaada asalaamu calaykum marka la soco dhigo dhallinyaraha xala la soo qabtay sheekh yuusuf dareed weeye waa meeshii mataqaanay culimmadu mataqaanay dadkii xalay ayaa ismarxabayn haya nimankii xalay la soo daayey oo mataqaanay ilaahay nabad keenay marka haddee waka wagtaa la ismarxabaynhayo kusoo dhawaada marka culimmaa diinkii odayaashii nimankii dhallinyaradaha waka marka insha allahu biidni illaahi marka ilaahay baa mahadaa iska leh kusoo dhawaada waa kuwaas oo culimmadii wataa laismarxabaynhayo la israali gelinhayo marka duraanow waxaa weeye alla subxaanahu watacaalaba horta nabadda iska leh marka meeshaan waa meeshii odayaashii iyo culimmaa diinkii iyo iskugu yimaadeen marka soo dhawaada insha allah dabcan odayaasha dhan baa kasoo qayb galay goobtani waa goob culimmada sunna wajamaaca saldhig weyn oo ah sheekh yuusuf dareed caruntii sii weeyey dabcan ninkaas ii muuqda haddaana qaldanayn waa sheekh maxamuud waa gudoomiyaha ahl sunna wajamaaca macalinka weyn weeye dabcan marxabayn baa halkaasi ka dhacday mahadcelin baa ka dhacday dadka walaalaha ahi wax dhex yaallaha ma jiraan reality marka laga hadlo waa dad walaalaa waa dad wada dhashay waa dad ehel iyo qaraaba waa dad abtiya eeda waa xididii xigaalo shaydaan baa ka adeeganaya shaydaankaa ka adeeganaya ilahay inuu ka qabtaan rajeynina guud ahaan gobollada dhexana waa dabeecaday leeyihiin hadday noqoto dhan walbaa shaydaanku ka adeeganaya dadkii soomaaliyeed muxuu isugu dirahayaa labaylabo marka waxaan rajeynaynaa tan oo kale nasri inay noqoto oo maaragtay sida laysu maxrafeeyey oo cajiibka ah lama filaanka ah dhallinyaro oo jabhad ah oo difaac isaga jirta raggay dagaalka la dhexeeyey intay daaq albaabka uga soo galeen si sharaf leh kusoo sagootiyey oo u keenay dadkii ehelkii ay ka dhasheen oo weliba aan kala fogeyn ayaga ku dhoodo meel aysan kala jirin macalin maxamuud bal aan dhegeysano odayaashii ree buushe iyo caawda waa meeshii aanu sii soconay markii hore ilaahay nabad buu nagu keenay soo dhawaaba marka insha allahu biidni illaahi haddee halkaas ka soo geli baan ku leeyahay howlahaagii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay waxaan ka baryayaa nabad baan ilaahay ugu baaqaynaa ilaahay inuu na siiyo dadka soomaaliyeed na siiyo dadkaas waa dadkii maanta isdhex marahaya walaalaha ahaa
مركز سودو واد وريا شيخ سلام عليكم شيخ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إي ورا. ريح ريح ورشاتها. إي ورشانا. ما شاء الله سودو واد هاد. ليش ليش أنا أنا لكم سو أنا لكم سودو وين أنا كم سودو وين لي. ما بشي إذا ما بشي خليك. ليش هاد. سيدي سيدي ما ها والله أنا قناعي. إن شاء الله. إن شاء الله تعالى. إن شاء الله. قرآن هذا سيدا ذوب اللودين. أنا نقول نريدين لقبنا. إن شاء الله إن شاء الله. إن شاء الله. إلهي وعن كبرينا إلهي حنا على وشيء يعابضوا. meeshan waa doon meeshii nabad dafureeda ahayd oo waa hurshe waa meesha asalka ah waa wada leenahay ilaahay nabad khayr leh iyo gogol khayr leh oo la isku yimaado la isku jeclaado oo maxabbay kalgacayl bi ilaahay soo ka yakeen marka walaalayaal waa nagu soo dhaweeyseen anaguna way soo dhaweeyneyna waan insha Allah bin wada magaalada insha Allah anaguna ku yimaado noo imaado noo imaado oo aan inin maano oo khayrka u dhan hayso yimaado insha Allah ayadir macaan magacaaga ii sheegada xasan iyagoo dhan waxay isu jiraanba waxaan 3 kilometer farta fog waxaan dad walaalaha isla degan bulfiri nasriga ilaahay baa iska leh laakiin waxaan rajaynaynaa in ay iskartaan ayagoo ku dhowdo waa iskartaan oo shaydaanka ku dhex jira iska saaraan oo eheloobaan oo walaalooban oo dhiiggan baa soo daadanayo carar ilaahay baa ku dhacayso ninka dhiig ku daatee inay joojiyaan dhiiggan ku daadanayo carar ilaahay sidoo ugu dhex waye Francisco anada waxa laga rabaa in aad dadka xagga ka soo kaxaysaan halka ka soo kaxaysaan oo dadka aad isku keentaan oo shuushka iyo sheydaanka buuxo hada yar oo xilwaanka ilaahay dugada ka wakara سيجار هانو دوران أنا قدام بقى دوران غير كيس دوران ماي هو ماشي شخيص دريد ويجي هو ماشي متقاني علماء متقاني دتكي دتكي حالة يا اسم مرحبين هيا يمكن كحالة السود دعي أو متقاني إلى هاي النبات كياني مركا هدا وقع وقت علىس لس مرحبين هيا كسود واد مركا علماء دين كي أضياشي نمكي نمكي دنيا رضاها وكه مرك إن شاء الله بإذن الله مرك إلهي بام هذا إسكاله بسود واد وقواس وقواس وعلوم دي أطا لازم مرحبين هي الإسرائيلي جرين هيو مرك طرانا وحوي الله سبحانه وتعالى ما هرت النبض إسكاله مرك ميشان وميشي أضياشي علم الدين كي إسكوي مادين سوري في الشماهدي هاشا سودو واد هادي سودو ويني دا عاود عاود الله كان نبض مارني بدي خير رجع انا ورجع ولا سعوله خيارتها بشر وماشي وماشي يدي ما مرتي انا لكم سودو ويني انا كم سودو ويني سودو واد هادي ايوه الربا انا شغل يوسف ايوه الربا شركة هون عاود ولا شغل هاد الله شو مسوي تشغله؟ يضل بنا بطل رونا يكود تشغل صباح. أي إلهي نبض هكير. إلهي نبض هكير. لكن هلا قش غي. هلا قش غي نبض هذا السوق لي. فكان علوم دي وهي في عبدوا هاي. هو أصلا هو علوم دي في روش هاي علوم على محل دي. علوم دي خير وسلوين. هي. رواق عن عضي. هي. الحمد لله. نبض ما كبر شغيني ذا. هي. نبض نبض بعد الناس اللي نقول صباح. أي كسر وهذا نبض. أي شيخ. أي وسود وين صار نبض أي شيخ محمد أيه وسود وين نبض وأنا قادر لوين سود وين أي بارك الله فيك إلهي إلهي غير هنسي واي أنا عارف مشان هو مشي خيس في دريد ومشي متقاني واحد السلام عليك شيخ أيوة والله أيوة مرنو ما عاونا كسر ولا تجمع
marka cawdaqbaan wada joognay nabad baan ku wada joognay nabad baan ku wada nimid halkan marka marka sheekh yusuf baan wada ziyaarnay iyo wada ziyaarnay cawdaq iyo reer hursha ah aya nabad baan halkan isugu nimid aya nabad baan xudaq wada nimid nabad baan ku wada joogayna nabad baan ku baaqayna nabad baan guntayna nabad baan insha Allah hawlaha dhan ku dhameeyayna baraka Allah fiikum insha Allah biidna ragaan waa ragii amniga waa in soo dhaweeyay inaa horta awr shay marka boolis baa tiin military horta military baa tiin military xog xog dalka tiin waa yahay maxaa leedahay halkaan iyo wadanka idinka xog dalka u ah oo u kacay waaga Soomaali meesha ka doonayna xoto waaga damaan maanta aan cawdaq iyo bulshada dhexdeeda aan dadka shacabka oo kala gudbay aan u shaqeynayna waaga inaa safac aan noqon rajayna insha Allah jirri waa gartay dadka jirrida oo jidadka galahay oo dhibaatada sameynaya oo dadka Soomaaliyeed inay isu socdaan diidahay gacan bir soo inaad ku qabataan ma ha ciidamada dawladda qabo doona insha Allah bin Allah anaguna shacab baan oo in ku taageereyna insha Allah bin Allah inaad dalka nabdaysaan oo dalka ciidanka xoog gaatiin oo ciidanka xoog dalka Soomaaliya ciidanka waligaa badbaadin jiray inaad idinku hadda daacad u shaqeysaan dadkuna way la shaqeynayaan insha Allah bin Allah soo dhawaada hada way soo dhawayna imada la guul baan leenahay xoog dalka guulki gabadhnimo insha Allah bin Allah dhalinyaro reer hurshatiin ala reer hurshatiin haye maxaa leedihiin nabad iyo meesha khayrka la isku yimid soo dhawaynaa waa soo dhawaynaa ha nabad kutubada ku akhri jiray ku akhrisan jiray meel xirta xirti meeday horta xirti reer sheekh yusuf baa ya ade aye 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 maxaa leeda nabad hal soo dhaweeyaan aye si kale yalaa ha ma sha Allah shirridana hal iska kaashado magar amniga iyo nabad gelyada hal tixgeliyo nabad baa naasal lagu galaya meeshaan waxa lagu harsanaya nabad meel walba nabad lagu wada joog ade adeer macaane ii waraade aye reer hurshaata reer hursha ma hay xiraalaan xiraalaata xiraala iyo hursha iyo caabud waq maxaa leeda waxaan leeyahay xiraale iyo caabud waa guul iyo gacmo buuxa iyo nabad iyo walaalnimo iyo wada dhalad hore iyo xirnimo iyo soo dhaweyn iyo si walba boqolkiiba boqol waan ka shaqaynaynaa nabadda iyadoo ilaahay nagu og yahay waan ka shaqaynaynaa nabadda nabaddaa ka shaqaynaynaa insha Allah bidna halka waayna kala shaqayn doonaa shacabkii baan nahay meel walba shacab idinku halka shacabkii baa tiin annaguna xagga shacabkii baan nahay nabadda aan ka wada shaqayn boqolkiiba boqol anagu hadda reer hurshana ha waxaan markay bilowdeen iyo ka hor iyo hadheerba asalka idinka ahaa kii xaraala iyo cawdaq iyo jirideeda iyo waxaas maxaa leedihiin isu soo dhaweeya dadka nabad baa la qaatay gogol dhiga meesha anigu waa nabad baa la qaatay qaatan leena nabad qaatan nabad baa naasa la maalale colaad wax ma tarto wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho hala joojiyo alaada dhibaatada hala joojiyo sidaasan leen jirriga iyo dhalinyaradeenna oo ilaahay annaga naga beero dadkeenniya oo nabadda hortaagan waa iska qabanaynaa soomaa waa iska qabanaynaa ciidamada xooggana waa u kaashanaynaa wixii diidan nabadda diidana oo inay fashilaan rabana allah naga deeqaan leen aamiin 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 anaga yaan nagu leenahay dabcan waa wax aad loogu farxo waa muuqaal aad u qurux badan oo lagu farxo ilaahay dadkaasi laptop labeen isu mariyo waa dad walaalaha waa dad ehela waa dad isku deegaana waa dad aan kala maarmin waa dad isku dhaqan iyo wax walba ah weligoodna meeshaasi wada deganaanayaan dhulka guuri mahayo dadka qabri la geliyo waa laga yaaba laakiin dhulka ilaa aakhiru samaanka meesha iska fadhin doonaa hadii la yiraa marka waxaan rajaynaynaa inaad si nabada ku wada waartaan qasiyar aydinka sheekeynaa qasiyar oo aad suurgal hadday tahay gobollada dhexe 1991 dagaaladii sokeeye qabaailka markuu dhacay oo la kala waxeeyey oo xaaladdu ay xumaatay oo jiq ay noqotay oo arrintu ay islaatay nabaddeeda waxaa keenay dad la mida dadkan maantaito oo kale oo reer hursha lagu wareejiyey oo kalaa la mida sida aan saraakiil badan ka waraystay maxaa keenay nabaddaas kow in la abuuro oo cadaada iyo caabud waaq ay kow nabadda abuuraan gobolladii dhexo difaac isugu jiro dagaal ku jirta baa waxaa ko bilaabay 1991-kiiba cadaada iyo caabud waa maxay ku timid nabaddaas nabaddaasi taariikh cajiib ay ku timid waxay ku timid sarkaal sare oo corneil ah oo la dhihi jiray faarax black haddaana qaldanayn sida xogta aan ku helay faarax black oo kasoo jeeda cadaado baa ciidanka u s c d iyo howlihii iyo markii dig iyo danta socoto dagaaladu ay socdeen oo xaaladdu ay adkayd oo soomaaliya ay birta iska casashay buu ciidan soo kaxaysto wuxuu duulaan kusoo qaaday halkaas iyo nabad iyo maxaan ku dhahaa
يمشي اللي يجري كالنسور وحيا بالله مدقو نسيب درو نكي كورنيل كاها وعيدن كوتي نقال حمبا دعي نكي كورنيل كاها والغا اوود بطي أصغر دعوة بالقبتي كورنيل فارح بلاك وعلى ذلك سويتشي مركي لقبتي نكر سركالة هذا اللو اللي راه قبتي سيدا سراكيش رأي الشيخين وحلو سوق بيي والله كياني كورنيل كي مركاس عرضا سوق سرقي ونكا وقوية كالكدودة كورنيل بيحي الله ونحرشتو طولنتي كورنيل بيحي مركو أركي سركال كي ساحيب كي ساها وملتري أكسو وشقين ترين وفارح بلاقها وفرحي قانتي سمي قروكي سقل كان تشي لب كتشبنا وعلا كبي وعلا داوي وعلا داش داشي وعلا وحي رنكي ساحيب بدي ماشي بشاكا كبلاقين ورهاتي ورانو تير إيه موضنا إيه سكولة دقوارة إيه ماشان قصوب حني كنديدهان قصوب حني وقان لنوصو برينا إتوبي هالكاس كدو لما أنتم على ذي عوض الله واس كدو ليس أنيقب الدفاع سوق جرى كفتن باي شاكا باشا كدا أن كواتونا وحان أن مدان سوماليا دا مساكين تا سكولة أنيسة أن دباعتادا كسارو إلا هاي هدونا قبل بعدين تاسو دقالا عن قلي فارحو أنيقب بيحيا ديار بانقلايا نمد أن رياضين سيدي بارنقل كوب الله واس كدو عرس سيدا حقتا عن كوهلة فارح بلاك وحالكي عدادة مالتي عدادة لقي مالتا سأقود بيسي في عدادة عبد واق دقال دمكت أو كفول كفول آقاس أي سيقوهي مادان صومالي أو نوحي نقطة مرنا إسو مران رفير وناك قفك بني آدن كان نلوش يسو أي لا ده هنديك الشيقة هيا قفك بني آدن قفك الصومالي مالك وحكو طرايا عداد انت أركتو أما سقل دم كدش أما أركتو سقل دم كدش قسارة وحنا هلا جمال فائدة لكن فرح بلاد ما رنت هاسي سيدا أن حقتكو هلاي حدي فرح بلاد الله أن حريسينو بنتمان مقري ما هو بينو بنتي وسعادي وبنتي هدو بنتنا الله أن حريس الله عفما هدو نوري هنا الله سوى البقون حريس دمون بيعنا وقال انت الله أن حريس كورنا البيعي وهالكا تسوقنا واقاس تشوفي طبعا دادكا ولا لها هي جيريكو مفينا قفك بني عادك هي جيريكو مفينا ريو مدقو ريو قلقو مدقحينا فرا يريد وحفا إيدا ولا ذا هم له قفك بني هذا كوا أم بالغ فا إيدي مركب قريه أنا الأرديسات يرساس أنا الأرديسات كده ما علمتها سفارح بلاك يبيع يحولها أي بلابين على ذي عبد دل دل تري يوتيوب يلا شو مراي مع مع بقاش كي يروح يروح الوكل كده على ذي عبد سكوب الله ذي الحرم أو كان الحرم أيجا أكل جينا هاي أيجا أكل وحين ديل الرين نقدر ديل الرهب وي ساسي بوني كل نقدر أو كل اسمه مركب أدونك قفك بين هذا كان نلش وحوقة يبدأ لمعكم ما في يعني قفك بين هذا كان هذا مارتي أنت بتبادك توال بتبادك أنت دور كتنوال الدورة ريح على يرى هورشة يرى عودة يرى بلام بالجودة هانتين وحنا ذي رجينا يا نمط وحنا ذي رجينا يا وناك وحنا ذي رجينا يا برواقه وحنا ذي رجينا نبش بش يسفانة دي عودة لها برامج كم حد الله يفلو لايك شير يقولوا سبسكرايب واحد جين أنت برامج كم اللي بدك تقول دورنا أنا قاعد أتفرج بلاش روح الله يسلاسيو نبا Yeah.